kuna wanaagsan dhageystayaal halkan waa goob joog muqdisho soomaaliya kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono khatarta coronavirus iyo soo labakacleyntiisa waxaan ku jexjeexi doonaa barnaamijkan intuu socdo covid 19 ma sababi karaa cuduro kale oo halis gelin kara bulshada maxaa ka mid ah cudurada halista keeni kara ee sababta u noqon kara covid 19 waa kuwe dadka ugu nugul halis ahaan barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinayaa mashruuca nadaafadda deegaanka iyo beddelka dabeecadda ee hay-adda care international oo ay taageerayaan hay-adaha uk aid iyo unilever waxaa barnaamijka igala qaybgalaya dr naaji cusmaan yuusuf oo ka mid a dhakhaatiirta soomaaliyeed ugu horeyn dhakhtarka waxaan weydiiyey covid 19 ma sababi karaa cuduro kale oo halis gelin kara bulshada cudur covid 19 dabcan wuxuu ka mid yahay cudurada oo maaragtay ku dhaca abdiska neefmareenka iyo sistemyo badan oo jirka kamidana uu saameyn karaa culeysyo badan iyo cuduro badan oo markuu qofka ku dhaco kadib ku imaan karo badanna way jiraan dabcan cuduradaas qaarkood ay noqon karaan kuwa xubnaha qaar ku dhaca iyo kuwa ku dhaca maaragtay maskaxiyan qofka u saameeya iyo dabcan waxay noqon karaan kuwo maxaa la dhahaa raadad ama calaamado uu qofka muddo kasii daba jiita ma yeelan kara marka way badan yihiin waxyaaba badan oo keeni karaa jiro maxaa ka mid ah cudurada halista keeni kara ee uu sabab oo sabab u noqon kara xanuunka covid 19 horta sida caadiga cudurkan covid 19 waa cudur oo ku dhaca sambabka oo sida caadiga uu maaragtay asiiba ama aafeeya sidaasoo kale wuxuu saameyn karaa oo raad xun ku reebi karaa ama waxay u yaqaanaan complicationskiisa ama long term effect waxa la yidhaahdo uu ku sababi karaa xubno kale oo jirka ay ugu muhiimsan yihiin wadnaha sambabka iyo maskaxda tusaale ahaan haddii aan wadnaha ka hadalno qofka haddii matalan cudurkii covid 19 uu ku dhaco uu kasoo kabsado ka raysto waxaa dhici karto in lagu arko mararka qaarkood yani damage ama dhibaato ama dhaawac uu gaarsiiyey muruqa wadnaha waxaa harta masalka loo yaqaano xitaa bukaanka hadduu ahaa bukaan oo an calaamado waaweyn oo covid 19 maadii dadka oo mild covid 19 symptoms dadka lahaa xitaa oo calaamado yar lahaayeen xitaa waxaa la arkaa inuu raad oo yaro oo heart yani mashaakil muruqa wadnaha ah inuu uga tago kaasoo sometimes ay dhici karto inuu qofku u kordhiyo riskiga ama khatarta ugu jiro heart failure wax loo yaqaano ama cudurada wadnaha ku dhaca wadnaha shaqadiisa istaajiya iyo dabcan cawaaqib aan wanaagsanayn mustaqbalka dambe wadnihiisa inuu qofka wajaho waxaa kaloo ka mid a dabcan dhinaca haddaan xubnaha kala fiirino sambabkoo kale sambabka dabcan maadaama uu yahay basically meesha koowaad cudurka uu degan yahayba uu asalka u ah waxaa dhici karto inuu keeno infekshanada nooc kamid oo loo yaqaano pneumonia post covid 19 pneumonia ala dhahaa marka pneumoniadaas oo dadka qaar ku dhici karta pneumonia mar walbaba yani cuduro badan ay dib uga maaragtay ay ka dabamari kartaa macnaha sida matalan dadka qaar measles oo kale post measles pneumonia a jirto marka oo dabcan cudur infection ah oo sambabada ku dhaca waaye marka wuxuu damage garaynayaa covid 19-ka alveolayaasha wax loo yaqaano oo ah maaragtay unaga yar yaraho irsakis ah wuxuu aafeyn karaa nudayaal yaryara oo loo yaqaano alveola ama irsex la dhaho oo ugu muhiimsana dabcan xubnaha xubinta sambabka ugu muhiimsan oo macnaha ka qeyb qaata nefti ama gas exchange wax loo yaqaano oo marka damagekaas ama dhibaatadaas uu gaarsiinayo alveolaha ayaa waxay keeni kartaa marka in uu waxa la yihahdo haaro ama scar uu ku sameeyo taasoo hadhow dambe qofka mustaqbalkiis dambe ee culeysyo xagga neefsashada ah inuu la kulmo ay dhici karto macnaha sidoo kale xubinta kale saddexaad ee aafada ay ku dhici karto waxaa kamid a brain oo ah maskaxda maskaxda xitaa dadka yani waa sida la ogsoon yahay cudurkan dhibaatadiisa waxay ku badnayn dadka waaweyn xitaa dadka oo young people-ka ah oo dadka yaryarka ah oo kale covid 19 markuu ku dhaco wuxuu ku keeni karaa cuduro uu kamid yahay cudurka loo yaqaano stroga oo kaleeto cuduro ay kamid yihiin zisheriska ama qalalka waxyaabaha loo yaqaano oo kaleeto iyo cudur la yiraahdo yani guillain barre syndrome loo yaqaana oo cudur ku dhaca ama keena paralysis ama maaragtay qofkii inuu naafoobo kale ama si kooban yani qofka adimihiisa qaar kamid u shaqeyn waayaan mudeyro kooban
cuduradaas marka oo ku dhacay dabcan waa cuduro oo asal ahaan dhibaato ku dhacday ama dhibaato gaartay maskaxda ka dhalanay raadka ama ahna raad dabcan uu ka tagay cudurka COVID-19 ama raadku ka tago COVID-19 ka marka qofku wuxuu ku keenin karaa cuduro fara badan oo noocaas marka sidaas la mid ah waxa jiro conditiono ama xaalado dhiiga ku dhaca oo cudurkan uu sababi karo waxa kamid ah xinjiro waxa la yiraahdo blood clotting ama blood clotting xinjiro inuu ka tago ama waxa uu yaqaanaan vessel problems oo cudurro ku dhaca xididada ama dabcan dhiiga ku dhici kara xinjirahaas marka waxay dhex fadhiisanayaan oo maaragtay ay dhex degi karaan xididka dhexdiisa mararka qaarkood waxay dhex degi karaan xididada kuwa dhiiga siiya xubnaha muhiimka sida wadnaha sambabkii iyo maskaxdii intaba macnaha sida caadiga ah cudurada maaragtay ku yimaada xinjiraha meelaha ay aafeeyaan waa xubnaha waaweyn maadaama ay yihiin meelaha dhiigga ugu badan uu tago marka meelahaas xinjiraha ku dhacayaan xididkii dhexdiisa xinjiro fadhiistay marka xinjirkaasi waxa ay kartaa inay boodo ama ay dhiig raacdo ugu dambeynna ay ku tagto maxaa la yiraahdaa ay tagto ama ay gaarto xubin muhiim oo maskaxda ay ka mid tahay halkaasna ay xinjirtaasi ka keento waxa la yiraahdo stroke ama ay ku keento heart attack ama dabcan pulmonary embolism waxa la yiraahdo oo sambabka dhankiisa dhibaato uu ku soo laabatay ka dhalato marka waxa intaa ku sii dheer markaan kasoo gudubno xubnaha iyo dhiiggii dhinaca maskaxiyan ama maaragtay yani ogaal ahaan qofkii mararka qaarkood cuduradan waxay reebayaan raad oo maaragtay maskaxiyan ah dadka qaarkood maadaama markay xanuunada COVID-19 dadka qaar ku dhaco especially severe symptoms markay jiraan oo calaamadaha qofka ay daran yihiin dadkaas kale waxaa dhacdo inay la kulmaan in la seexiyo dabcan meelaha ICU-da la dhaho ama intensive care unit-ka ama meelaha dadka aadka u dardaran la seexiyo khatarta badan marka qofkii waxa uu u baahnaanayaa waxa la yiraahdo mechanical ventilators oo oxygen lagu siinayo neef lagu siinayo dabcan maadaama uusan awoodin inuu iskiis u neefsado saa darteed marka waxaa ka dhalanayo qofkii yacni waxa la yiraahdo post-traumatic stress syndrome waxa la yiraahdo oo ah macnaha post-traumatic stress syndrome waxa la yiraahdo oo ah macnaha dhacdadii iyo dhibkii uu kala kulmay iyo maskaxiyan meel la seexiyey oxygen lagu xiray jawigaas noocaasa macnaha qofka maskaxiyan dhaawac u gaarsiinaya wuxuuna noqon karaa qof oo depression isaga jira ama maaragtay anxiety xoogaa yar walaac iyo walwal iyo raad noocaas inuu ku reebaa dhici karto oo noocaasna uu leeyahay macnaha marka inahaasa ugu waaweyn oo uguna muhiimsan dabcan waxyaabaha raadka uu keeni karo cudurkan COVID-19 goobjoog ayaad nagala socotaan weli barnaamijkeena COVID-19 ayaan kugu jirnaa doctor ka ayaa marti noo ah doctore inkastoo carabka aad ku dhufatay haddana marka hadaan ku weydiiyo waa kuwii dadka u nugul halis ahaan xanuunkan xaaladaha cudurta cudurka guud ahaan COVID-19 mushkiladiisa guudba waa la iska wada ogyahay waxaa dadka ugu nugul waa dadka oo maaragtay waayeelka ah ama dadka da-da ah iyo dad cuduro chronic disease ah hore u qabay sida cudurka caadiga ay dabcan ama cudurka COVID-19 ay caadiyan ugu yihiin dadka ugu nugul hase ahaatee hadda waxaan ka hadlayna dabcan complicationska ama cawaaqibka uu cudurkan ka tagayo raadka uu ka tagayo waxa uu mar walba raadku ku badnaanayaa ciddii cudurkan culays badan kala kulanta muddo badanna uu dhibaateeyo ama aafeeyo dadkaas uu marka raad xun ku yeelan karaa marka qofkii marka hore cudurka oo calaamado waaweyn uusan ku sameynin calaamadaha uu amraadku uga tegi karo ma badnaa marka loo fiiriyo dadkii uu maarata cudurkan muddo badan u sariir jiifay ama u saxariirooday marka dadka oo waayeelka ah iyo dadka cudurada chronic disease-ka qabaa mar walba u nugul dhibaatada uu ka tagayo iyo dhibaatada sida caadiga ahba macnaa dhibaatada uu leeyahay labadaba marka mar walbaba dadkaasaa daran cudurada waxaa jira chronic disease ah oo dabcan cudurada sokorta iyo dhiikarka iyo maaragtay cuduradan kaleo chronic disease-ka loo yaqaana wadnaha ku dhaca iyo cudurada neefta ah dadka maaragtay smokeriska ah waxyaabaha dadkaasoo kale macnaha oo dadka inta badan marka hore culays ka qabay dhinaca neefsashada dadkaasaa macnaha maaragtay culays gaara uu ku reebi doonaa sida marka horebay u yihiin dadka ugu nugul cudurkani khatarta ugu jira ama dhibaatada dhibashadiisa ugu badan ayay waxa uu ka tagayaan ugu badnaanayaan macnaha waa dhowahay magacayguna waa sahra cabdi yuusuf waxaanu ku suganaa magaalada dhuusmareeb ee caasimada galmudug
een waxa looga hortay kara in qoftaas cudurkaas qabta talaal ay qaato maadaama talaalka magaalada qayb ka mid ah la keenay oo lagu wacyi geliyay in talaalka qaato sidoo kale qoftaas inay guriga joogto oo isan aadin meelaha bulshada ku badan tahay maadaama cudur kale ay qabto inay mar walba fadhi dhaqa badiso oo sidoo kale daawada oo cuntada hore macnaha cudurada hore oo la qabto kale ay sidoo iyagana isticmaasho daawadooda si uga yaraado oo difaacooda uga yaraado coronaviruska een mar walba qoftaas waxaan dhilaa in loogu dhiirageliyay inay guriga joogto talaalkana ay qaato si ay uga badbaado maadaama cudurra hadlisa oo nugul ay qabto cudurkaasna la sheego inuu qoftaas dhibaato badan soo gaarsiin karo saasaan leeyahay magacaygu waa amaal axmed xasan waan dhowahay horta cudurkan maadaama uu yahay cudur halis ah oo waxyaalo kalena sababi karo cuduru hore qofka ula noolaayna uu sababi karo marka waxaan dhihi lahayn anaga ahaanteena ani ahaanteed weliba waxaan dhihi lahaa maadaama cudurkan halis uu yahay in kahortagiisa aada loo dhareeyo oo loo waxeeyo maxaa la yidhahdaa la joogtay weliba awal waxay ahayd marmar moogtaha in fardhaqi joogto loo sameeyo oo xitaa maamulada iyo jaamacadaha iyo isbitaalada weliba ay qasab uga dhigaan in dadkii maxaa ladhahay ay fardhaqdaan face maski qasab ku xirtaan haddii kale shaqofkiima sidoo kale talaalaa la keenay hadda dhaweysoo saartay hay-adda caadada caalamiga oo dalka la keenay marka dadkan in lagu qasbo qofaa talaalka qaadan inuu imaan because talaalku waa difaac soo maaha difaaca marka inay qaataan wax badan ka hortageysaa waxaan dhiilaa in la joogtay talaalkaas in qof walba oo deegaan ku nool dhusmareeb inuu qaato sidoo kalena fasmaasyada iyo kahortaga iyo isku imaatadana in la yareeyo oo joogto haddii kale cudurka haddaa dhayeelsano wuxuu noqon karaa cudur halis e oo annaga dhanba oo cuduro horoo dad ku dhacaa jiro waa usii daranya dadka waayeelka kuwa sokorta qaba macaanka iyo waxaas qabo waa u daranya because xaaladahooda aaday u liidataa marka dadkaasoo kaleeto ku dhaca oxygenkan oo ku xiro daqiiqadu dhiman karaa marka waxaan dhihi lahaa in la joogteeyo oo qof walba taxadar iska saaro because nafsadan muhiim waay nafsada qaali waay in nafsadan la iska saaro qof walba taxadar gurigiisa ka bilaabo kabacdi deegaanka isbitaalada goob walba oo dad bini aadan ay nool yihiin ay joogaan in taxadar dheeraada lagu sameeyo ani aan dhihilaha in looga hortago cudurkan sanin lasii saaidiya dhilaha waxyaalaha hadda dhaqdhaqaaqa yarkaa la sameynayo waan dhowahay magacaygu waa axmed maxamed jaamac bulshada caasimada galmudugu dhusmareeb ku suganaa kamid ahay kow cudurkan horta innaga soomaali ahaan waa wax oo maaragtaayay inaan xakameyno awooddiisu way naga ballaaran tahay lagaani waxaan soo jeedin lahaa kow in la qaato awaamiirta ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka dadka xaaladahaas weliba la noolna aad ay u taxadaraan oo yacnaha dadka sokorta iyo xanuunada halista a qabo oo kale inay aada u taxadaraan aan soo jeedin lahaa waa muhiimaddu waa in awaamirta la qaato sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa in tallaallo iyo wax un ay jiraan in wasaaradda caafimaadku ay ku dadaasho in tallaalladaas meel walba la gaarsiiyo iyo weliba wejiyada kala duwan ee qofka looga baahan yahay inuu qaato oo kale in la helo oo lagu dadaalo arrinkaas ayaa aada u muhiima muhiimaddu waxa ugu weyn waa kahortaga kahortagu wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta xanuunka marka waxaan aada usoo jeedinaynaa in talooyinka caafimaadka bahdiisu ay soo jeedinayaan oo ah in guryaha lagu sugnaado la kala fogaado waxyaabahaasoo idil in maaragtaye la qaataan soo jeedinaya weliba aada loo ilaaliyo dadka waayeelka ah ama dadka xanuunada la nool in aada loo ilaaliyo way doctor Usmaan maxaa u noqon kara gaashaan oo ay iskaga ilaalin karaan ama kula tacaali karaan xaaladaha ka dhasha xanuunka COVID-19 dabcan haddiiba macnaha ay wax wixii ka yimaada complication waaye ama cawaaqib uu ka tegay cudurka maraad uu reebo waaye macnaha kahortaga ama preventive measures marka laga sheekeynaa sida caadiga ah stage uu leeyahay primary prevention secondary prevention iyo tertiary prevention waxa la yidhahda la sameeyaa kahortag cudur oo dhan marka laga hadlaayo marka markii oo mathalan cudur uu intuunan imaanin ka hor waxaa la sameeyaa primary prevention marka uu maaragtay yimaadana waxaa la sameeyaa secondary prevention oo ah daaweyntiisa cudurkii in la daaweeyo oo daawo laga qaato haddii uu cudurkii dhibaato gudbo macnaha markii la sameynayo primary preventionka oo kahortagkooda la sameynayo ujeedada loo sameynayo waxa waaye in cudur imaanin waayo secondary prevention marka la sameynayo cudurka waa yimid waxaa laga hortagaya waxa cudurkii inuu qofka u dhimanin ama u curyaamin waaye waxa loo daaweynayana badanaa daawada loo qaatana saas waayaba marka haddii uu cudurkii dhib geysto
oo heerkii labaad u gudbo oo macnaha complications ama waaqif uu ka tago waxaa loo sameeyaa wax la leeyahay tertiary prevention oo ah yaani in qofkii aan laga samrin loo sameeyo maaragtay rehabilitations iyo baxnaano loo sameeyo wixii markaas xanuunka jira ama calaamadihii cudurrada uu markaas raadka cudurka uu ka tagay ahna calaamadahoodii laga sii daweeyo wixii tabara oo maaragtay kalmaati ahna la siiyo wixii daweyn ah la siiyo yaani waxaan ku xirantahay hadba markaas dib ka dhacay ama qofka raadka cudurka uga tagtay nooca uu yahay type of disease ama type of complication aan ku base gareynayna management iyo daaweynta u sameeyneyno marka yaani qaabkaas aan tertiary prevention wax leedahay loo sameeyaa mana coronavirus waa cudur halis ah oo saameyn ku yeeshay dhammaan bulshada caalamka in ka badan 1.46 million oo qof ayaa u dhintay caalamka oo dhan halka Soomaaliya gudaheeda ay ugu geeriyoodeen in ka badan 110 qof sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya warbixinna caafimaad ayaa muujinaya in cudurkan uu soo laalaaban karo marar kala duwan taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa joogteynta waxyaabaha looga hortagayo faafitaanka fayraska aad ayaa loo bartay calaamadaha xanuunkan maadaama ay dunidu la tacaalaysay sanadkan oo dhan laakiin haddii aan ku xusuusiyo waxaa ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee lagu garan karo cudurkan qunfac qallalan qandho neefsashada oo adkaata cuni xanuun iyo dhadhanka ama wax urinta oo qofka ka tagta dunida oo dhan waxay isla qirtay in xanuunkan uu ku faafo si dhaqso ah waxyaabaha ugu saamaynta badan ee uu ku faafo waxaa ka mid ah qof qaba cudurka oo kugu hindhisa ama kugu qunfaca markaasoo dhibcaha cudurka ee ka soo baxa afkiisa ay kaa geli karaan sanka afka ama indhaha xiriir toos ah oo aad la samayso qof qaba cudurka sida salaan ama adiga oo taabta korkiisa inaad taabato meelaha uu dul fuuli karo fayraska sida miisaska kuraasta iyo wixii la mid ah iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin oo aad tagto tan iyo markii bishii diseembar ee sanadkii 2019 cudurkan laga helay magaalo yar oo ku taala dalka Shiinaha dunida oo dhan waxay xoogga saartay sidii ay u soo saari lahayd tallaal ugu yaraan ka hortag u noqon kara halista cudurkan laakiin ilaa iyo hadda si dhab ah looguma guulaysan haddaba sidee ayaa laysaga ilaalin karaa faafitaanka cudurkan si aad ugu yaraan uga fogaato halista cudurkan si joogta u dhaq gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo xiro face mask markastoo aad aadayso bannaanka gurigaaga haddii aad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin fadlan u jirso dadka kale ugu yaraan masaafo 2 mitir ah iyo inaad daboosho afka iyo sanka markastoo aad qunfacayso ama hindhisayso cilmi baarisyo ayaa muujinaya in waddamada saboolka ah ama ay ku nool yihiin dadka dhaqaale ahaan hooseeya ay ku badan yihiin takoorka iyo faquuqa ka dhashay coronavirus taas oo sababtay in dad badan oo masaakiina ay la kulmeen faquuq kaga yimid bulshada dhexdeeda haddaba dhammaan dadka iyadoo aan loo kala saaraynin da jinsi ama diin ayuu ku dhici karaa coronavirus dhammaanteen aan qaadanno tallaabooyinka aan nafteenna uga badbaadinayno fayraska sida inaan gacmaheenna ku nadiifinno saabuun iyo biyo si joogto ah corona waa dhibaato bulsho aan gacmaha isqabsanno si aan uga hortagno faafitaanka cudurkan haddii aad isku aragto calaamadaha corona fadlan joog gurigaaga kana wac taleefanka rugta caafimaad ee kuugu dhow haddii uu covid 19 sababi karo xaalado kale oo la xiriira cudurro uu horay qofku ula noolaa sidee ayay kula tahay in loo kordhin karo ka hortagga cudurkan dabcan waa qodob aad muhiim u ah waaye waxaana dabcan sii xoojinaynaa wacyigelintii guud ama maaragtay fariimihii la dirayay oo ahaa ka hortagga cudurkan inay wax walba ka muhiimsan tahay oo iyada ay tahay number one daaweyn iyo daryeel iyo maaragtay maxaa la yiraahdaa baxnaano intaba waxaa ka muhiimsan ka hortagga hadda dabcan fursado badanaa jiro markii hore kahortag wuxuu ahaa wax oo facility iyo farsamooyin dadka ay sameynayaan ay ku jirto farxad yani gacmaha la mayrto maski la xirto maxaa la yiraahdaa meelaha dadka isugu imaadaan oo la yareeyo in la tago iyo dabcan inaan noocaas ah laakiin hadda waxaa fursad la helay oo la helay dabcan vaccine ama tallaalkii hadda la helay sida darteed marka fursadaas iyadoo laga faa'iideysanayo waxaan si oo maaragtay aad u adag aan u dhiirigelinayaa oo maaragtay aan leeyahay lagu far adeego in la qaato tallaalka especially dadka aan ka sheekeynaynay ee xaaladaha ama baahiyaha duruufaha gaarka ku jira oo dadka age-ka ah oo waayeelka ah iyo dadka aan leenahay dadka aan dhahnay cudurro chronic disease ah ayay qabaan oo ah dadka dabcan cudurkaani ama u dhiman kara ama uu raad xun uga tegi karo macnaha marka dadkaasoo kale inay taxadar badan qaataan
talaalkii ay qaataan maaragtay waxyaabaha dadka meelaha qaar laga sheegayo matalan talaalka oo stigmatization loo sameynayo laleeyahay cudurada laga qaadayaan dabcan macnaha daa walba la qaadanayo kumbilki waxay leedahay side effect waxa la yiraahdo un side effectiye la sheegay oo iska kooban oo nambarka dadka lagu arkana aad ay u yartahay waaye laakiin waxa laga badbaadinayaa qofkan inuu qofki dhinto iyo inuu matalan qandayar uu yeesho matalan markuu talaalka qaato kadib ama maaragtay meel ay soo barato meel yar oo meesha laga duray barato iyo inuu qofki dhinto ama uu curyaamo wax maaragtay la siisanayo inay ahayn oo dareemi karna marka in talaalkii la qaato oo dadka talaalkii la siiyo wixii kaloo maaragtay preventive measures ah ama ka hortag oo dhan ah dabcan dadkii waxaad u moodaa inay wacyi ahaan aada u fahamsan yihiin ama maqleen at least in la dhaqan geliyo wixii wacyigelina la sheegay macnaha gaar ahaan dadka aan duruufta gaarka ka sheegnay maaragtay ama corona disease ka qaba ama waayeelka ah dadka asmatiga ah neefta qaba dadka oo smokeriska ah ama sigaarka caba ama shiishada caba ama macnaha waxyaabaha sambabka dhaawici kara qaba iyagana waxay ka mid yihiin dadka la naglagti gareeyay ama maaragtay dayacan oo ay mararka qaarkood dadku aysan tirsanin ay ka mid yihiin maxaa yeelay sambabadooda dhibaatooyin ay qabaan marka dadkaas iyaga laftirkooda inay taxadar gaara qaataan waaye marka intaas fahamka oo dadku aada buu weligliita maxaa keenay dadweynaha macnaha dabcan sida caadiga ah guud ahaan wadamada oo dunida maaragtay lagu yani dunida ay u kala maaragtay sida dunida u kala degan tahayba dadka dunida ku nool dadka oo maaragtay sheeg dadna waxay ku fiican yihiin daaweynta marka cudur ku dhaco inay iska laga daaweeyo iyo sidii daawada loo raadi lahay ku fiican yihiin dadna waxay ku fiican yihiin ka hortagii macnaha dunidan oo maaragtay oo first worldka ladhaho ama developed countrieska ladhaho iyo waxyaaba badan oo macnaha waxyaabaha dunida ugu hormarsan yihin waxaa ka mid a dabcan ka hortaga iyo waxaan khatar waay haddii la dhaho in aad uga taxadara lakiin wadamadan oo developing countrieska iyo under developedka ee soomaalida iyo wadamada afrikada ka mid yihiin waxay aada ugu liitaan maaragtay ka hortaga aad ay ugu liitaan qofka duu jirado way dhici kartaa inuu isbitaal yimaado in la daaweeyo diyaar u yahay laakiin markii iyadoo qofka dadkii ogyihiin xitaa sometimes mar yacni mushkiladda macnaha waxaa waaye ogaan la-aanaaba mugta marka hore waxay ahayd waxa oo ii sheeg aan islahayn macnaha culeysi ku haysa lakiin dadka iyagoo og maqlay xog haaya ayaa haddana waxaa u moodaa inaynan ka daadegsaneyn ama dhaqangelintii iyo fulintii ka hortagyada aysan maaragtay waxba u arkeynin ay maaragtay macnaha maadaama haddii cudur la yiraahdo cudurkan waxaasaa lagu kala qaadaa kidaa lagu kala qaadaa dadka qaarkood waxa dhihi karta inta fulisa inay yaraato macnaha maqalka dadka inuu wada gaaro fariinta dadka wada gaarto laakiin inta fulisa ay yartaa macnaha marka bulshiladaasaa jirto dadkii dhanka fulinta iyo maaragtay tallaabooyinka qaadistooda ayay aada ugu liiteen marka inuu dadkii lagu tartariyo ama lagu dhaqan maaragtay lagu tartansiiyo laguna dhiirogeliyo inay fuliyaan waxyaabaha maaragtay talooyinka iyo dhibaatooyin ay arkeen dad cudurkii u dhimanaya ama dadkii cudur u dhibaatoonaya indhahooday ku arkeen waagii hore waxaa dhici karta inay maqal keliya u joogtay laakiin hadda waxay arkeen dad walaalahooda iyo waalidkooda iyo saaxiibadooda oo cuduradii u dhimanaya marka inay taxadar fiican ka qaataan aaday muhiim u tahay mar walbana macnaha waxaa waaye wax bulshada dhan u wada yaalla waaye wacyigelintana in laga daalo maahan dadkii iyagoo waxay fahamsan in loogu celceliyo waaye oo maaragtay waatii layiri wadakir ina dikra tanfaculuma dadka muuminiinta ah oo wanaagsan oo khayrka iyo yani iimaanka laga helay ayaa haddana in lasii waaniyo lagu talinaya macnaha wallahi iyaga talada waxay tareysaa marka dadkii iyaga waxay fahamsan in haddana lagu sii celceliyo loo sii sheego lagu sii dhiirogeliyo ayaan maaragtay ku talinayna insha allah aad iyo aad u mahadsantihiin guud ahaan barnaamijkii aynu ku eegaynay soo laba kacleynta iyo khatarta xanuunka covid 19 intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa tani kulanti dambe waa hanad cali guulood oo idinleh sida ay nabadgelyo